ciidamada yagleel event management waxa weyn qurxinta xafladaha iyo maamulistooda waxaan aasaasay 2015kii imi sanadkii 4aad bay jirtaa een waxaan ka shaqeeyay halkaasii dhalinyar farabadan oo shaqo abuur ku sameeynaa marka xafladaha qabtaan waxay tahay waxa weeyaan xafladaha haday noqdaan kuwi dawliga ah iyo haday noqdaan kuwi gaarka loo lahaabo waxaan u sameeynaa qurxinta xafladahi inaan dadkii ugu tagno guriyahoodii oo aan ka dhigno sidii hoteelkiyo kale aan qurxino inaan xafladaha een lagu qabanayo hoteelado kale qurxinta gudaha sameeyno inaan maamulisti sameeyno oo maamulo maxa xafladiyo u sameeyo shaqaalaha ka dhex shaqeynayay aan u sameeyno inaan protokolkiyo kale sameeyno inaan qaabka xafladu soo kale aan la qorsheyno halka lagu qaban doono inta qof ay ka soo qayb gali doonta qaabka loo dhigi doono ee time ka la qaban doono waxyaabaha loo baahan yahay sida hadii loo baahan yahay daawo caadi ah waxina waxa soo qabna adeegii hoos imanayay xafladaha oo dhama sameeyna marka idinku xagaad ku soo barateen ma cilmi baad u barateen mise markii hore markii aad ila jaamacad baad ka baxday jaamacad markii ka baxday baad tiraa aad shaqo la waayay baad fikirkan kugu soo dhacay aan ma axmedo aniga jaamacad markan bilaabay ku soo dhacay ba marka mar walba horta waxaan jeclaa inaan anigu intan gooni isku taago inaan wax qabsado si aan kaga maarmo inaan noqdo shaqaale marka si aan loo shaqeeyo noqdo mar walba waxaan jeclaa inaan wax aasaaso wax qabto marka waxaan sameeyay jaamacad markii aan galay ayaa waxay igu dhalatay fikrada ah inaan ganacsi aasaaso ganacsigani mika ee hal abuurkan qurxinta xafladaha waxa igu imid kala aha qurxinta dharka oo kala aan sameeyay ayaan aasaasay kiiba waxa ay suura gali weyday inuu sii socdo marka loo eego wadciga wadanka marka waxaan u bedeli kan kale ayaan waxaan sameeyay anigu ganacsi gaar ah ana aasaaso kaasoo aan kaga qayb qaadanayo horumarinta wadankayga jaamacado kale waxaan bartay anuu in horumarinta bini'aadamka iyo xiriirka caalamiga horumarinta bini'aadamka waxa gundhiga u ah sodan kooro soo kamid waxa weeyaan business bay ka hadlayaan halka 15 kale ka hadlayaan in sidii loo horumarin lahaa bini'aadamka marka waxa qarnigii 18aad ee westernku waxay bilaabeen inay raahan kaanki warshada si isku filasho u gaaraan wadanka gudhiisa wax lagu la soo baxaa kaasoo kale igu jiro marba waxaan jeclaa si wadanka igu horumar gaaro inaan ka qayb qaato horumarka marka ka warano xafladaha noocyadee weeyey hooyooyinka kale imika ama hablaha oo kale markay tagayaan hotel caawa labada habeenimo arooska inta dambe ay ka soo noqonayaan gaarigii soo qaadayay ku kadeedmayaan waddooduna baabuurkii meel cid la dhigi karo waddooduna baabuurkii qof tib jira uu noqon karo meel kale ku tuuri karo tiibay kaga maarmaan marka waxaan sameeyay gurigooda dhexdiisa oo sidii hotelka uga dhignaa marka ayan qurxinta baan ugu dhex sameeynaa xafladii kuraasti baan u keenaa in cuntadii baan u keenaa waxa ay isticmaalayaan ndo banu keenna gurigi baan ka dhignaa xagga dawladdana waa arkay wax kisto yar fiican bad ka heshaan haa xagga dawladda waxay noo noqotaa bade halka aan u noqono maadaama dhalinyarnahay aan qof dhalinyaro aasaasay waxay la shaqeynayaan dhalinyar yihiin dawladda marka aan tagnaa xafladana idin la qabanayna waxay sameeyeen inay iguna taageeraan ba marka wayna siiyaan xafladaha qabanayaan shaqooyinka oo dhan wayna siiyaan qabanaa in xafladaha lagu qabanayo xarumahooda dawladda waan la hagaajinaa waan la shaqeynaa kuwi ku qabanay hoteelada waan la shaqeynaa dhamaan waxay xaflada iyaga u gaaro oo dhan meeshii doonaha ku qabsadaan waan u shaqeynaa dawladda keen dawladdan cusub waxay tiri xaflada ku qaban karaa hoteel ma jirto wasaaradda lagu qabto dawladda cusub anaga horta dhaqaale ayaga hoos bay rideeyaan waayo intaasoo xil magacaabisa oo ay sameysay waxay tahay maleen dhowr isteetan xil magacaabisa ay sameysay oo xil wareejin la wada sameeyay dhowr isteetan ka xil wareejinood waxaan ka shaqeynaa waxaan ahaa in malaha 6-7 xafladood aanay ka shaqeynaa halkan kuwi hore la wada shaqeyn jiray soo intee leeg bad marka shaqaalaysiisay taas aa muhiim hablaad shaqaalaysiisay oo imisa warkaas ku shaqeeya shaqaalay laba qaybsamaan qolo iyagu si caadi ah nolosha qayso bilo ah iyo qolo nolosha shaqaysa maalinta xafladu jirto markay yiin shaqaalaha tooska ila 15 dhalinyaro ay la shaqeeya hadii lagu daro shaqaalaha aan tooska ahayn taksiga gaariga alaabta yiriri waxaana soo dambay gara shaqaalay la shaqeeya